السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ضاوة ضيال ميلك سيدكو سبنتهين كسو دواده برنامج كي كولان كا قرفين تا وانكو يقدونا ماان تا مسيبو ينكا برف كا إيا سيدا الله ماريو ان وحان كسو غان نهاي طبعا ميلك ميدا مقالة دا أصلا دل كنوروي ان اندي هنا يدين مرخاتيا ان برنامج شو حكو سابسان يهي برف كان نغو هاري ريسان ان وحا مرتي ايغو naabiga kulanka qorfaynta oo aan wareysan doona xiliban baasha muuse oo ka mid ah golaha deegaanka ee Oslo ee waliba si gaar ah ee wuxuu ka mid yahay gudiga ka shaqeeya arrimaha barafka ee sida gaarka ah yacni ugu safar dhuuban ee markii xiliyadan kala ay timaado ka hawlgalkiisa ee sidoo kalena wuxuu ka mid yahay dadka aan dadka xogta ka haya maadaama muddo ku noola wadamada barafka ee cirifka qoyi caalamka soo dhaweey baashe هذه أفضل ما سنتي عبد الشكور. هذه أفضل ما سنتي هذه قلبت عضو. and برف بين دحشو. مفروض ما توا. عد نوي شرته. and لكن ما بلاس وان سو ماينس. ما توا حوي بلاس وان. أو بلاس وان. ها. بركب حلينا هاي ما شاء الله. ما شاء الله الحمد لله واحد ماين برواقي نوي شرته. بارك الله يا واحد سو مرة. هذه. ماينس مسألة قصة نقطة. والله ساك اللحد الصبح ما هو واحد ماينس 15 شني توم بهي ماينس شني توم بهي. ساك اللحد الصبح ما هو ماينس شني توم بهي. ها. لكن عيد بركة بطيء. عيد بركة بطيء وتعينك الحمد لله. إن ويهي أن توصل قاله ورسجة إن مخورين باش وحد شرحات خب حساب بحر تبرفك واللي بدي وتمان السويق أنا السويق راهدو إسكندنافيا فيان كا أما النرويج بحر تبرف سدو سدو وشري جودات كفا بعير كسي. إن بسم الله الرحمن الرحيم تي إن أضد ما صنعت عبد الشكور إن بحر كلي برف وقيب كم إذا طبيعة إلهي سبحانه وتعالى أبوري أما نيتشر كتاب كم إذا ويه وضم مثلا إسكندنافيا كأما نورديج اللي سكودا إسكندنافيا كوضم ماركس ويرني النرويج نورديج أنا وحصور راعي وضم مثلا إيسل أيسلان يو أيها صور راعي فنلاند مكرم تيشن تاو وضم أياد أي أم قطع إن طبيعة ده أما نيتشر كودو أي آد أي آد سكودا ويهين أو رنتي أي شبهان gudahan marka laga hadlayo qota duqeyn qarniyadii hore waxa la yiraahdaa in east heat ba jiray jiray ama waxa la oran jiray xilliyadii barafka labada xilli barafeedna waxa u dhaxeyn jiray inta sida la sheegayo 10,000 sanadood marka waxa jira casrigi barafka ayaa jiray jiray oo dalkana waxa ay goboladan ama jiidana waxa ay jiida ugu barafka badan wadamadan Scandinavian kuruti waxaana kala wadanka Finland oo kale wuxuu la darisay ay wadanka Ruushanka een waxay galeen wax la oran jiray dagaalkii winterka ama dagaalkii barafka 1944 kaasoo ay Ruushka runtii ku jabiyeen marka runtii waxa weeye in wadamadan nature code een waxa weeye xilliyada isbeddelka afar xilli kasto ay leeyihiin haddana xilliga barafku waxa ka mid yahay xilliyada ay dadku ka faa'iideystaan dabeecadda iyo nature-ka een runtii ay aad iyo aad farxad badan ma leh dhibaatooyin iyo masiibooyin abuura لكن هناك حيوان مقطع إن مكا إن يدو لقد دولينه إن لسمية بارك أنا بدل خصوصا علم بارسة إن سبدل قد عيو حق عمله دو سبدل كعمله دو وصامين كويا لم دونه جودهان إن جدا أي نشجنه يودني داخل يد على ده أو برف رنتي نرال دونه أو سبدل قد عيو دونه برف إن ولما بشو إن هل كان نشجنه والنرويج إن وضع الكوية عالم يضم حق أركبها. فهمتي نوروي حدي أي نكسر دوا نو نوروي ووضم من دول كلا بيرة وآدي أدويري هاي وحكم كوبي هاي دول كنوروي بورو يبيو أيوك كوبي هاي بيها سو وقاب سما الله بنو قيبنا وقاب بطة وده بدي باسيفيك أوشن كي نشوفنا ومركا قيب بطة iy qayb kala oo ah in dhulkan harooyinka ama jidamooyinka ilaahay subhanahu wa ta'ala dabiiciga ilaahay abuuray ah oo ah biyo macaan oo la cabbi karo oo marka meel alla meeshii aad inta Norway tagto meelaha marka hadaan deen waa alla calaamadiyay hadii aan loo biyaha ma cabbi karto halka waxba ku dhacay meel kasta oo Norway joogto biyaha runtii waa ka cabbi karta marka biyaha macaan ay runtii aan ku tahay la cabbi karo hadaba hadii ay Norway ka jaleecno waxay leedahay xilliyada barafka xilligan oo kale imka inuu ku jirno bisha bilaha maartay laga bilaabo bisha maartay December iyo January iyo February iyo bishan imku jirno waa xilliga barafka ugu badan yahay
marka baraf aad iyo aad u badan baa dhaca een barafka marka uu dhaco waxaanu qaybinaynaa laba qaybood qaybta wqooyiga Norway een waxa weeye waa qaybta dadku way ku yar yihiin een waa dhul aad iyo aad baa xadiis u weyn tahay ee wuxuuna leeyahay waa dhul beerel ee buuraley ah marka buurahaas runtii qaar badan oo kamid waxay ka sameysan yihiin baraf waxa jira wax la yiraahdo ice bre oo macnihiisu yahay maartay baraf muddo dheer oo hadduu doono kumanaan sano ka hor dhacay dabadna barafkaas markii uu dhacay ayuu is urursadaa uu isku tuulmaa marka cuf uu is jiitaa marka wuxuu samaysmaa wuxuu noqdaa qayb nature-ka ka mid oo dhagax oo kale ayuu noqdaa marka barafkaas ice bre la yiraahdo oo runtii ka noordiga meesha ugu weyn barafka is urursaday wuxuu ku yaalaa gobol la yiraahdo Sogn og Fjordane oo bartamaha Norway ku yaalla marka waxaa lagu qiyaasaa cabdishakuur oo barafka isaga 487 kilometer ayuu dhererkiisu yahay iyo ballac ahaanba isugu jira marka waa meesha ugu weyn waana baraf jooga runtii ma wadahayo laakiin waxa weeye waa buur fadhida oo baraf sideediya laakiin ballacaas maaragtay ama iyo dhererka ayuu aad u weeye marka intaas marka dhererka iyo ballac marka laga duulayo ayaa wuxuu noqonaya 487 ma dhalaalo ma dhalaalo saasuu noqonaya waana baraf aad iyo aad u adag sidiisaasu ka noqdaa laakiin imika waxyaalaha laga walaacsan yahay ayaa ka mid a iyada oo imika cimilada iyo dabeecaddu ay isbedelayso ayaa waxaa la arkay in barafkaasi uu dhaqdhaqaaq sameeyey dhaqdhaqaaqa uu samaynayo oo markaa ah mid in uu maaragtay dhalaal u dhow yahay oo u dhurkayo dhalaalkiyo marwalba uu qofkii soo inuu dhalaalkii soo kacayo oo uu dee soo dhalaalayo markaa runtii waxyaalaha walaaca laga qabo ayay ka mid tahay laakiin imika niman dad badan baa ku hawlan oo runtii waxaa loogu hawlan yahay bal in maaragtay la fahmo isbeddelka ku dhacaya cimilada waana runtii arrin global issue weeye waa adduunyada oo dhan arrin saamaysa waana arrin aad iyo aad loogu hawlan yahay wuxuuna barafku baabi'iyaa oo dumiyaa kolley nature-ka ama dabeecadda dalka Norway runtii waa wax lagu faano buuraha iyo biyaha iyo badda iyo inta isku xidhan ka waa la ilaaliyaa runtii in aanu isbeddel ku dhicin mararka qaarkood barafku marka uu yaraado xagga sare ama qawga sare ee buuraha waxaa ka soo daata baraf dadka dhaawac gaarsiin kara kaasoo dhagxaan wata marka baabuurta iyo waa laga ilaaliyaa dadka dadna waxaa lagu xidhaa runtii waxaa lagu xidhaa waa la ilaaliyaa waxaa lagu xidhaa maaragtay iyo qalab loogu talagalay iyo shabaqyo aad adag oo isbeesh gaara ayaa lagu xidhaa si aanu markaa usoo daadan aanu baabuurta u dhaawicin ama aanu dadka madaxa uga dhicin markuu barafkan oo kale imka da-ayo midkan ku arkaada dabcan imise mitir buu gaara yani cabirka siday dadku inoola fahmaan sidaa da-aan cidi taaban misuu gaari karaa wallaahi horta runtii waxay ku xidhan tahay goobta uu ka da-ayo iyo xilligu da-ay iyo nooca barafka runtii barafku haddii uu magaaladan oslo oo kale haddaan dib imika ugu soo yaro noqdo annagu markuu ilaa waxaan u malaynayaa ilaa 5 centimeter ama 10 centimeter markuu isagoo ilaa intaanu 10 centimeter gaadhin ayaanu xaadna waa in markaa qalab la geliyo intaas kale ma noqon kartaa waa ilaa intaas oo kale ha waa ilaa lugtaas oo kale ilaa lowgaas oo kale ilaa lowgaas oo kale waxay dhudhunka intaa dhudhunka ka sarreysa ilaa intaa dhudhunka ha ilaa intaa dhudhunka ayuu noqonayaa dabadna markaa waa in la xaado oo cagafta iyo qalabkii la geliyo oo la sameeyo meelaha qaar 2 mitir ma gaadha qaar buu qaadha qaar buu 4 mitir gaadhaya 5 mitir qaar buu gaadhaya marka waa guri in lagdo buur dhan oo baraf ah waxaad arkaysaa ha waxaad arkaysaa guriyo dhinacoodii dee buuruhu ka sarreeyaan oo ay gaadhi kartaba hadduu doono 20 mitir uu gaadhayo maarata sidiisu fulfuulayay wuu isqabsanayaa wuxuu leeyahay dhulqabatinoo dhul meel yaroo godan oo kale si biyihii oo kale ayuu meesha isugu ururayaa dabadna wuxuu ka samaysanayaa buur dabadna waxaa samaysmaysa buur baraf ah oo guryihii la siman dhinaca nooradka ama waqooyiga Norway aynu dib ugu noqono aynu aad aynu eegno waxaa degan dad la yidhaah waxaa ku yaala dhul lapland ama national minority dadka la yidhaahdo ee dhulka iyagu loogu yimi ee laleeyahay dalka Norway iyaga iska lahaa markii hore oo la yidhaah saami baa la yidhaah dadka saami people ama lapland baa la yidhaah marka iyagu runtii waxay u qaysaan 3 qaybood qayb waa qayb badda ku nool kalluumaysata qaybina waa qayb buuraha ku nool oo iyagu buuraha ka shaqeeya oo maaragtay kuwa haddaba buuraha ku noolay cabdishakuuro waxay dhaqdaan aan idhaaho waxa la yidhaah rains deer bahal aanu bixiyaan waxaan odhan karaa waxay u dhexaysaa lo'da iyo riyaha oo la yidhaah rain baa la yidhaah
كرنك وحوي وسيدا ريه هو كله ريه هنا ويكون تهي لقطنا وكيرته مركز سيدا حولها عادي جابوا نقدام ولا خلا ولا قشة ولا إيبيا وحلو استعمال استفر سكوا كلام مرته وحلو حلو نمر دميره كلام على طالبان ترانسبورها حلو استعماله جديد هم بالله استعماله مركز تاس أو كلام برف كنا ويكون نشان مركز ساسي اللي قالوا خلاهم هو برف وحبك هم عمونا يسوسي ما هو كان إجزاكتلي تقومهم سنة بوا حوي سبدل كان دبع عدة كل دعي سبدلي أيوه حكينا إن مركز دبع عدي مكا daqan baan markii hore jiray jiray dadkan meesha degana daqan bay lahaayeen hab ay u wada hadlaan bay lahaayeen hab ay xoolaha u daaqayaan bay lahaayeen hab meeshan iyadoo baraf jiray hadana oranayaan meeshan waa jiilaal ay ka guuray u guuray jireen bay lahaayeen marka isbeddelka dhacay imi ka waxa lagu sameynayaa baaritaan laakiin waxay xayawaankan ilaahay u siiyay magaranaysa aan leeyahay riyaha ama rain bay leeyahay rain kas waxay ilaahay u siiyay quwad in ay uriyaan meesha ay ku jiraan marka geedaha in daaqay cunayaan meesha ku jiro ila muddo dheer in xayawaanka halista ku ahay mid kale cunay kara marka xayawaanada oo kale soo weerari kale naftooda halis kelin kara marka ay u soo dhow yihiin inay markiba dareemi karaan dadka inay dareemi karaan dadku u soo dhow yihiin marka runtii kuwaas ay dhaqdaan waa dad ay dhaqdaan dadkaas ay ku dhaqdaan marka marmar waxa kaga dhaca xanuuno kala duwan xanuunada markay ku dhacaana dawladda ayaa mas'uul ka ah in aims bay ku jiraan qofka hadii ay ka dhintaan boqol kamida in riyaha sadex ka dhintaan ama lo'da waxa noqotay markay dhintaan qof walba waxa loo soo celinaya marka magdhow ayaa la siinaya lacag intii ka dhimatay ayaa loo bedelay waxana ku xidhan jib baa ku xidhan laakiin su'aasha hadda adigu noqotay daashi imika waxa ka mid tahay yacni noloshii iyo tacaalistii iyo maaraynti baraf absolutely dadka noocaasi markay waxa ku dhex markay dee bahasha lo'da iyo dee u dhaxaysa ariga marka la dhaqanayo sidii barafka maxay cunaysaa imika laga barafkaasi dhex joognaa dhulku dhan baraf baa haysa absolutely waa su'aal runtii qiimo leh oo laba waxba laba habay u daaqtaa horta runtii ilaahay baa subxaanahu watacaala naturekan ay degan tahay way qodanaysaa oo waxaa laga yaabaa inay ilaa mitir dhowdhow intay qodto ay lugaha geliso dabadna kala soo baxdo daaqi meesha ku jiraydhan bay ay raadinaysaa dabadna way urinaysaa ilaahay wuxuu ilaahay awood u siiyey inay uriso meesha cuntada ay cunaysa ku jirtay urisa markaa barafkaa ku dhiisa ayaa maaragtay dadka saamiiska ahi barafka sidaan soo akhriyey maaragtay dad saamiiskaana runtii aan weydiiyey ilaa 300 oo eray ayaa jira magac bixin oo eray oo barafka sharaxaya ayay leeyihiin dadka saamiiska waa 300 oo eray oo luqadooda ka mid a oo markaa barafka sharaxaya haddaynu laba ka mida qaadanno mid ka mida waxaa la yidhaahdaa baraf galayeed bahashan galayda amara baraf galayeed oo kalaa la yidhaha galayeed galleydo kale ayuu yahay waa mid quruur xoo kaloo sida galleyda inta laaleeg yahay dabadna hoos kale oo meel dhexe jooga mid kalaa jiraa la yidhaahdo barafkii nabane aanu bixiyey oo overtrumpet baraf la yidhaha marka lagu joogsado ayuu sinmayaa dabadna hoostu tegaya marka labadaaba intay dhaaftay xagga hoose ayay daaqay kala soo baxaswajabinaysaa iyadoo urtii ayaa hogaaminaysa markay urkala soo baxaysa urtii adaa waxaa kaloo baashoon maqlay dhirta waxay yeeshaan furro yara akhtar akhtar oo kalaaba fuula dhaxanta kurkood yani markuu barafku ka batee dhaxanta ka badato wax yaroo greena fuula oo akhtara waxaana way cuntaa baan maqlay absolutely way cunaysaa waxay horta kolley waa vegetarian de waxay cunta iyadu ma cunto xayawaan iyo wax nool iyo cayayaan iyo ma cunaysa waa dhirku nool iyadu maadaama ay dhirku nool tahay daaqaas ay cuntaa way cunaysaa dhibaatooyinku geysto maxaa ka mid runtii dhibaatooyinka uu geysto ama dabeecaduba geysato sida barafkao kale wax laba qaybood baynu qaybinaynaa qaybi waa si natural catastrophe ah oo dabeecadan guud ee dadka dhibaatada u keenta ah ka saaraysa sida matalan imika barafkao kale mar baa laga yaabaa inuu soo dumo dabeedna meel guryo meelgoodana ku yaallo inuu guryihii oo dhan barafkii fuulo oo uu dumiyo taas si guud ayuu dadka waxyo la yeelayaa wax waxyeelo guud baa la yidhaahayo maaratay dhibaato badan buu sameeyaa dhagxaan waaweyno barafa ayaa soo daarato dadna waddooyinkii baabuurta xidhaan dadna baabuurtii baa socon weyda dadna weyn cagafyo waaweyn oo tan aada u tan weyn ama mashiinno waaweyn la keeno si meeshii looga qaado marka taasi waxa weeye sidii guud ee waxyeelada guudu dadka geysa u geysanayay waxaa laga yaa baabuur iska soconaya inuu dhagax weyno barafi ku soo dhaco ama dhagaxii baraf suuta dadna uu dhaawac gaarsiiyo dadkii oo dhanba dee uu dhaawaco ama ay dadka dee dhuntaan dhintaan waata guud ta gaar ahaaneed waxaa jira dad badan oo runtii barafka ka faa'iidaysta oo
si hobby ama buuraha fuula ama bahalkan snowboard kale ila kaxay ku ciyaareen leh muqda wii garayn ku jiraa shakuro nin koob iyo afartan jira oo norwegia oo saddex caruur leh oo runtii kuwa ugu xariifsan nordic godana oo maaratay dahabna ku qaatay bahalka lagu cayay lagu ordo ee snowboard kale ila snowboard la yiraahdo ayaa runtii waxa jira barafka marka aad wuxuu doonayaa inuu meel fuulo oo meel barafa uu ka gudbo buuraha barafka markaad dhex galayso waxaa jira meelo qow ah oo jilicsan oo kula soo dumi karta markaad saa u qabsato ma garanaysid lugta markaad saa u saarto aad lugtaada saa u saarto meel kalead sii qabsanaysaa haddana waad sii gudbaysaa sidii buuraha loo kori karay jiray kala marka markuu sidaa qawgii ku qabsaday ayaa snowgii qayb ka mida meeshu haystay baa la duntay dabadna meel taxdaba ku dhacay dadna dhaawac badan baa dhabar ka soo gaaray labada lugoodna uu ka jabay markaa halis buu galay imikadan halkan ku fadhiyo runtii waxaa jirta imika khasaarooyin badan si looga hortago oo dhacay oo dhimasho iyo xolba leh gobol imika ka mid a laba gobol baa norway lahayn runtii bad oo gobol la yidhaha headmarki obland oo runtii inaga xiga dhinacan bariga magaalada oslo labadaa gobol ma laha iyagu bad markaa waxaa ku yaala halanhitaa la yidhaha ama carishadan yaree loo xagaabaxo ayaa ku yaala oo runtii imika maanta waxa weeye xilliga easterka ama xilligan adigu hola dheeganayna ku jiro fasaxa la galay fasax baa la galay maantaiskuulladii waa fasax dadkina waa fasax markaa waa ciid adigu diinaya markaa dadkii oo dhambe waxay ku maqan yihiin buuraha ayaa la tagaa markaa noloshii hore ee berigii hore lagu noolaan jiraloo xasuusaa waa inaad biyihii soo yara dhaansato ama biyo qaadato gaas wax ku karsato oo dalkan maaragtay noloshii caadiga ahayd ayay dadku aada u xiisaynaya dib ugu noqonaya markaa ilaa 1500 qof ayay maaragtay hay-adda lanqeyrta cas ee maaragtay norway ayay diyaar garaysay oo maaragtay helikabtara leh oo baabuur leh oo bahalo kaloo snow scooter la yidhaahdo maaratay loogu talagalay waxa weye bahalo yaryaro socda oo barafka ku soconaya maaratay dheereeya oo mashiinna ku socda kuwaasina markaa dadka ayay badbaadinayaan waxaa iyana lasoo sheegaya in dad badani maaragtay ay xanuunsadeen oo jireedeen oo calool xanuun ku dhacay oo iyo shuban iyo waxyaala cankaasa iyagiina markaa dib loo soo daadgureeyey marka runtii waxaan arkay iyadana iyadoo aada looga degay buuro soo dumaya dabcan saa laanqeyrta cas warbixinay soo saartay buuro dumaya sawiro korka laga qaaday runtii waxaa jira dalkan norway oo kale ama scandinavianka oo dhan dhulka boqolkiiba boqol runta dhulkii waa la documenti gareeyey khariiradii meel walba meeshay ku taal iyo waxay tahay waa la garanaya meel qaarkooda jib baa la dhigaa ama kamarada ku xidhan dabadna waxaa la ogyahay meeshaasi waxay tahay dherarkeedu intuu yahay barafku goortuu dhalaalayo halistay keeni karto wixii oo dhan markaa korkaa laga haya waa la ogyahay markaa dadka waa loo digaa marka waxaa ka mid a runtii xitaa waxay norway samaysatay oo ay leedahay ilaa 7 sharci ama 11 ruul oo ka mid a markaad buuraha qabanayso inaad 11 sharci raacdo waxaa ka mid a inaad sheegto meeshaad qabanayso maaragtay inaad kombas haysato ama haysato jiheeye inaad sii qaadato marka qodobada runtii inaad raacdo weeye hitayaasha ama carishada la tegayaana labay u qaybsamaan qaybi waxa weeye qayb cunta taallo oo dad joogo oo lagaa kiraynayo qaybna waxa weeye cunta ma taallo laakiin cuntada adigaa sita laakiin muftaax baa meel iska yaal cidina ma joogto muftaaxaad soo qaadanaysaa meesha baad tegaysaa cuntadaadii waad isticmaalaysaa lacagna ma bixinaysa laakiin shuruud keliyun baa ku xidhan waa inaad sidii ahayd ka dhigto waa inaad nadiifiso waa inaad habayso waa inaad khalad samaynin waa ka soo noqota way dabcan waxaad ka mid tahay golaha deegaankii oslo si gaarana waxaad marii sheegtay arrimaha barafkadu ku yinad aad ku waajahan tihiin baltaan looga yaro warbixiyrunti anigu saad u maaraysaan imika tan aynu ka hadlaynay waa si guud iyo maaratay aqoonta aanu leenahay runtii dee waa inaad dalkii maadaama aad muddo deganayd inaad fahanto dabeecaddiisa iyo sida looga dhaqmo iyo si u dhisan yahay iyo sida loogu noolaado tan imika mid aqoon guud ayay ahayd laakiin ta gaarka ahee runtii annaga haddaanu nahay golaha deegaanka ee magaalada oslo oo runtii 7 gudina ka kooban 90 mudanana ka kooban ayaa guddi ayaanan u ka tirsanahay la yidhahdo guddiga dabeecadda iyo deegaanka ayaanan u ka tirsanahay marka guddigadaas waxay qaabilsan tahay guddiga dabeecadda deegaanka iyo gaadiidka ayaa la yidhahda marka runtii waxaanu qaabilsan nahay gaadiidka maaragtay dhinaca taraafikada isu socodka wadooyinka hadday mushkiladi dhacdo intaasoo dhan ayaanu mas-uul ka nahay maaragtay hagidooda waxaanu kaloo mas-uul ka nahay dhinacan barafka iyo dhibaatadu keeni karo iyo naturka sida looga faa'iidaysanayo in dadku barafka hadday tegayaan hadday ayda tegayaan ayda inaan sun lagu aasin inaan dhibaato maaratay lagu samayn inaan dhirtii la jarin qofka geedka gooye la ganaaxo yacni waxyaalahaasoo dhan
marka anigu waxaan ahay qaybta ee sharci dejinta maadaama anigu sharci dejinta yahay hay'ad gaar ah ayaa noo qaabilsan meel walba oo iyadu mas'uul ka ah fulinta iyo ilaalinta iyo wax ka qabashada oo dad gaar ah ku shaqaleysan waa qaybta maareynta qaybtaas runtii arinta mas'uul ka ah marka runtii dalku soo dhawaado sanadkan maareynta iyo habkii aan u maareynay barafka barafka runtii magaalada Oslo sanadkan wuxuu ahaa sanadadii ugu darra ayuu ahaa waxaan 2019 kii ayuu kan mid la mid dhacay saani mid ka tanu taariikhda ku hayo marka waxay ahayd runtii arin aad iyo aad u adag bay ahayd waayo runtii uu istaagiba waayay barafkiiba uu soconayay waxaana weeye nidaamka runtii in marka barafka uu da'o ilaa 5 ama 7 cm markuu gaaro waa in markiiba la qaadaa oo la xaqaa marka la xaqo marka qalabkii la geliyo cagaf-cagafyadii iyo qalabkii kale loogu talagalay in marka lagu shubo quruur waxa marka lagu shubo marka quruur lagu shubo meelaha way kala duwanayna meel quruur baa lagu shubayaa meel milix baa lagu shubayaa milixdaas oo barafkii ilaalinaysa marka milixdu iyadu awood ma leh laakiin waxay u baahan tahay energy marka sidaa loo daadiyo waa in marka quruur iyo wax la raaciyo si maartay u dhaqaaqdo oo maartay la daadiyo oo sidaa loo geliyo marka taas aanu sameynaynay oo aad aanu maartay u xoog u saaray waxa runtii saan imika tirakoobka ku hayo ilaa 600 qof ayaa ku dhaawacmay ama jajabay aan idhaahdee oo la geeyay 600 qof ka badan ayaa runtii magaalada Oslo kaliya waxaanu dalka oo dhan laakiin magaalada Oslo ayaa ugu badnayd jajabka noocaas markaa dadka waxaa la geeyaa qaybtan xaaladda degdega ee dhakhtarka magaalada Oslo ayaa la geeyay halkaasaa lagu daaweeyaa halkaasaanay dadku tagaan marka runtii de khasaarooyin badan ayay keentaa oo marka dad badan oo dimaarta shaqadii ka fadhiistay caafimaadkii maaragtay dhakhtarka maaragtay sick leave wax la yiraahay galeen ama ay dee xanuun galeen oo aanay shaqadii kusoo noqonaynin halkaasoo dee ay municipality-gaygu ama gobolkaygana cashuur badan ku khasaarayo marka runtii dadkaasoo kale qaybta caafimaadka ayaa marka dhaawac soo gaaro la wareegto oo saasaa loo daryeelaa marka runtii waxyaalaha ugu badan dadkay haayeen marka idinku barafkii qaataan xagee la geynayaa mararka qaar miyaa meel gaara la geeyaa miyaa la dhalaaliyaa barafku runtii marka aanu marka la guro horta runtii barafka hay-addii wuxuu dhisan tahay magaalada Oslo in dadka shacabka ah ee maaragtay hay-adda civil society-ga ama dadka shacabka bulshada rayidkaana in la isticmaalo aqoonta u leh marka runtii annagu wax walba ma qabano laakiin fulinta qaybta bulshada rayidka ah ayaa contract ama qandaraas lagu siiyaa si ay barafka u guraan qaybo ka mid a gaar ahaan dadka beeraleyda iyagu khibrad u leh dabeedna waxay soo qaataan cagaf-cagafyadooda sidaas ayaa markaa loo guraa haddaba barafku wuxuu qaybsan yahay 2 qaybood halkan aynu iminka joogna ee naturka waxaa la yidhaha barafka nadiifta ah barafkani waa baraf nadiifa aad iyo aad buu nadiif yahay meel alla meeshii la doonaa lagu daadin karaa runtii meelo badan baa lagu daadin karaa oo dalka ka mid a laakiin waxaa jira waxaanu leenahay snow dabani waxa la yidhaha dabani waxa weeye waxaa loo sameeyaa godad ama meel la qoday oo gaara ayaa barafka la dhigaa dabeedna muddu halkaa oolaya oo waa meelo maaragtay aan idhaahdo waa dhaaman loogu talagalay barafka runtii oo ah ama bakhaaroba dhe ama dhaamama waa bakhaarada barafka markaa bakhaarka halkaasa dhigaysa halkaasuu ku olaya waa nadiif marka barafka nadiifta halkaasaad ku uranaysa waa kan iminka ayda iyo naturka iyo meelaha bannaan ka soo baxa iyo wadooyinka dhinacyadooda kaasi waa nadiif halkaasaad ku uranaysa waad qaadaysaa marka waxaanu leenahay waxa la yidhaha snow dabani dabanigu waxa weeye waa meelaha la dhigo dabeetana magaalada Oslo waxay leedahay mashiin gaara oo isagu markaa barafka dhalaaliya oo loogu talagalay inuu dhalaaliyo markaa waxaa kaxeeya baabuur waaweyn oo loogu talagalay ayaa qaadaya baabuurtaas markay qaadaan ayaa waxay geynayaan mashiin weyn oo barafka ah ama warshad weyn aadahdee ku taalla magaalada Oslo oo dekedda yaalla marka kaas ayaa dhalaaliya dabeedna kaasaa kala reeba aankuwan ku soo sheeka dhaafee intaan la qaadin horta barafkii labada noocuu noqday kan nadiifta ah iyo mid wasakha mid baa jira wasakhaysan oo runtii dee waxyaalo badan ku jiraan moobiil lasoo tuuray waxyaalo lasoo tuuray qashin lasoo tuuray waxyaalo badan oo markaa isaga aan loo qurin in badda lagu daro kaasuulshaandhaynaya uu kala reebaya qaybta wasakhda ahaydna markaa xaggaasaa loo qaadaya maarta waa la qaadaya moobilada iyo qashinka iyo waxyaalaha la socday dhinac baa la geynaya barafkii oo nadiifa ayaa markaa oo biyo ah ayaa baddii la gelinaya si aan makhluuqa hoosta badda ku jira aanay u dhaawacmin marka saasuu runtii u shaqeeyaa imika waxaanu ka warwarsannay runtii kabaasatigii mashiinkana aada buu u yaraa sanadkan waxaana laga yaabaa awooddii u lahaa in la kordhiyo imika quwadda mashiinka oo lagu daro qayb kaloo dheeraada ama mid kaleba imika in la abuuro
waxyaala badan runtii waa laga soo yara dacda oo waxa la isno maartay baraf wasakhaysan ba meelo kale lagu daadiyay oo eedaymo badan ba yimi marka waxa la isku deeyaa barafka wasakhaysan in aan lagu daadin meelaha loogu tala galay meelaha dadku joogo ama meelaha guriyaha u dhow lagu ma daadiyo meel gaar ah isaga geeyaa marka si loogu saasa loo qabsan leeyahay een miisaaniyad badan maydi kaga baxday yani dabcan in budget intee lag ama miisaaniyad kale lag madu qoondeysan hawsha badan ee wallahi lacag badan ba runtii in loo qoondeeyay oo mar walba waxay ku xiran tahay kharashka baxaya kulay imka de wax laga yaabaa hadii qofka dal kale jooga oo aan baraf ka dhicin qiimo badan uma sameeyeen lacagtii loo sheego laakiin lacag badan oo de dhowr milyan ayaanu markii hore sanadkii hore qaybtii hore ugu tala galay waxaan u maleeynaa ilaa 2 milyan oo stabil dhow hayd laakiin markii waxaan leeyahay 2 milyan ma aheyn lacag badan oo adigu sanadkan lixdii bilahan ugu dambeeyay markay talada faraha ka baxday 3.5 milyan oo koron ayaan u qoondeeynay in crisis markuu yimi ee dhibaatadu dhacday in lagu maareeyo oo laga qayb galo runtii ilaa imsa dollar dadka dadku le dollar bay fahmi karaan ha imsa noqon 800,000 dollar bay noqonaysaa lacag u dhow waa 4.5 bilood ugu dambeeyay oo kaliya in marka maadaama cabashadii badatay dadkii jajabeen mushkilada badan dhaceen oo dadka cabashada ugu badan nooga timi runtii dadka dhaawac dadka maaragtay lixaad kale ee ku socda bahalahan maaragtay ku socda in kuraasta ku socda baabuurta gaara ku socda bahalaha yaree riixa maaragtay la jiray ha ku socdaan kuwaasoo dhan markaasi markaa arrimahaasoo dhan loo qadariyo ayaa runtii lacag aad iyo aad u badan ayaanu gelinay dadkaas markay jajabaan miyaad magdhow idinku dowlada gola dowlada heesahaan may magdhowdu ku aad bixisaan mise waa runtii maalintii guud maay runtii ma bixino wadooyinku laba qaybsamaan Oslo wadadu dowladda iyo waxa wada kumiyuka ayaa wada wada maarta arrimahan markaa dowladduna runtii budgetka qayb bay bixisaa dawladdu waxay leedahay wadooyinka waaweyn Riksvega leedahay wadooyinka waaweyn ee magaalada soo gala ee u baxa sida EID-ka oo kale iyo E6 iyo waxa iskale dawladda taasoo macnaheedu yahay in dawladdu ay xaristeeda iyo hagaajinteeda iyo habeynteeda iyo maareynteeda iyo dhibka ka dhaca dawladda mas'uulka ah dawladda dhexe dawladda hoose anagu hadaan nahay wadooyinkan municipality ku leeyahay magaalada dhexdooda mara ayaanu mas'uul ka nahay marka runtii waa ka duwan yahay Norway sida Mareykanka oo kale deemka dad Mareykanka waxa la yimaa qoyan ku yara dhacdo oo baar meel magto markaa meeshii magdhowad weydiisanaysa laakiin dadka Norwegian saa uma noola halkan qofku akhtarku iska tagaa oo ista weeyaa imika xaaladu waa sidee imika waxa la marayaa April maanta waa 7/8 runtii xaaladu aad iyo aad bay u wanaagsan tahay oo maaragtay intii badnayd waxay u muuqataa in dee iminka qoraxdii maanta inoo soo baxday oo ayaamo hore way soo baxday laakiin dee kolay layskuma hadlayn karo laakiin waxay u muuqataa inaanu baraf dambe dhacaynin oo aynu iminka xilligii galayna guga oo runtii ay dee waxay yidhaahdaan qolyaha Norwegian markay ka sheekeynayaan xilligan winterka ama xilligan qabowbu wuxuu u muuqdaa ama simbool wuxuu yahay calaamad iyo astaan wuxuu yahay dhimashada oo dhirtii baa dhimanaysa caleentii baa dhacaysa dhulkii baa isbedelaya nature-kii baa isbedelaysa marka xilligan imika inagu soo socda waa xilligii rajada iyo nolosha iyo inuu ubixi soo baxo calaamii soo baxaan dhirtii dib u soo noolaato laga bilaabo bisha maaragtay April markay dhammaato ilaa bisha May runtii xilli wanaagsan oo sharaf leh baa la gelayaa xilligana waxaa la gelayaa bal in iyagana quraaradihii iyo mushkiladihii iyo qashinkii iyo wixii in la xaado oo iyadana xaaritaan kale cusub baa la gelaya marka waa in wixii dib loo xaado marka iyadana hay-ada kale oo qaabilsan oo ruskan la yidhahdo maarata wixii dhirta soo daadatay qalabkii soo daatay qashinkii la daadiyey wixii oo dhan waa dhagxaanta ku dhadhay effect bay keenta ama quruuruxa kuwaasoo dadka asmada qaba dhibaatooyin marmar u keenta marka runtii wixii in dib loo eego oo wixii oo dhan haddana wadooyinka la nadiifiya waa qaybta labaad oo marka qalabkii ka duwan baa la isticmaalayaa waxaa la duwanaysanayaa dee qalab ka duwan qalabkii oo maaragtay lagu maareeyo dhibaatada marka ayna waa dhibaato kale iska gabagabaynu maraynaa baasha adiga nolosha baraf horta goormay ku bilaabantay wallaahi nolosha baraf ku ilaa markii aan imi dee sanadadii 80-meyadii maan halkan imi maaragtay dhammaadkii 80-meyadii marka runtii anigu tuulo yar baa nolosha ka bilaabay dee nolosha barafku markaas ayaanu markaa ayaanu kulamayilaaha baryahaas sgaaltetimaanu si fiican life xilli barafku kusoo deegantamse xilli xagaabaa anigu waxaan imi xilli xagaa runtii waxaan imi bishii maxay noqonaysaa bishii September waxaan umalaya dayr baan umalaynamarkii ay xilligii dayrka sii baxaysay laakiin qabow daran baa jiray runtii oo aan odhan karo ilaa -8 ku ahaa -7
كقبو آد ياد بدن بحلي قاعد عيي أو واحد كقبو بدن ما كده مرة برف كي بعيي ما كبرف كرنتي برف كها وانا سأرجلي وانا فهمي وحنا ليه دقيق فرحة ورنتي دك أنا مرة الواحد كوب ورية إن أي كفى إذا استان أو ما دام الدل كان دب عدي سأي كنا لهين كنا نولانا يان إن أي هدي أي تاي سكين كمارك تاي برف كسر لوجو عيارو هدي تاي عرور تناي شكله صار هدي تاي إن لقفى إذا استان لقب قن ودك كبار كيساقو فري بس لي ما توه تشابي صار ده دبده وبحرو تين قريها لقصة وبحو ولا قيب قاطع إن بحالا أن كبار هدك كوحد بحالا نقول عندوين كان كبار لقوا حدا بشراء كوحد أنا يسوع وأنا ده عينا عجها سو قلينا يسوع ودك علينا يا مارك دك كي بابورتو إلي أمين كرد ميران لو ده حلو ها إن مركل الصعونة هي طبعا برف واحد شر ما لها قارين إنه قطان إن قرارة عن كلات الله يقانه وارم إن قابة شرقف من وصعودة كل جهة شيرو بل حاجة صعشرة والله وارن بري انترستي ورنتي واحد وحكا سوق هذا يتصالحان إن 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 ماذا ما رأيت يارك ليش بيجي مكمل تلام ديد الكل دبل لقون نقطة إن ماذا يارك أنا عرور تيري هذا يشر واحد شعري هنا قارعة دبادة قصدا مركو قارعة دبادة قصدا قارعة بلا عرية حتى لو واحد شري حبل لو جد جو إنك بدأ وجاه ده مجا تولد كيم ما أمد بده أمد بعديها كيم وعلى جاي عباين بابور كمرسي وده ده يقدر دبادة قدر دبادة جو وده على لكن اللب على سكدم بيسيا هنا كمد وانا اللب على سكدم بيسيا سنت اللب سكير دم بيسيسو هي نارت أما اللب حساس على سوء عرية وحليه شو بين بينه ما حلي هذا مارتي لوجه بطة أو كله سوء شيء لوجه هذا تسع سوء شيء سمع تسع سوء شيء قال له إنير الله بده نعمة سوء شيء سوء شيء سوء ما دعسي وقت على رأي وقت وقت سوء ليس ما كان وقت سوء شو ما دعسي تكلوا حوالي ضدك وحيانا مهمة إن الفرط هذا أكتر ويقف concentration كل نوح صار يا هلكن لوجتي سمع كان صارته سأذهب كان استجى لين سوى خاص من هنا marka wax reegsa horay sida gaadhay ka haynaysoo sidaad gaadho wado qofka gaadhiga wado xaliyada ugu horay waa hore halka horaad la soconaysa marka horaad la soconaysa dadna balance ka labada gacmood gacmaha wax kuma qaadanaysa dad gacmaha wax ku sidato ama laba bucu hadda jeebadaha lagu gelin karto jeebadaha wad gelin karta hadii aad xariif tahay laakiin kuma fiicna inaad mar walba adaysoo laakiin kuma fiicna inaad jeebadaha geliso laakiin gacmuhu waxay ku seenayaan dheelitir ay ku seenayaan oo way ku balance kareynayaan marka runtii de habka noocaas ah ugu socda wax la baran kara maaha wax ma aha qofka loo dhigo laakiin qof waliba inuu la qabsado oo uu fahmo oo isku dayo intii awoodiisa weyn een wax laga yaaba een dabcan baasho inaga de laga yaaba dad wadanka jooga inay taawanayo oo een inaga sabab barfi loogu hareereysan yahay laga yaaba qofte inuu soo ciid iska dhex joogo board iyo noloshan aanu arki karin een noloshaadi markan ciida ku noolada markan barfka ku nooshahay xafar ku dhaxeeyay een runtii een taarro waliba horta amaladeeda ay leedahay iyo dabeecadeeda iyo dad waliba meesha ay ku nool yihiin bay la qabsanayaan haday xayawaan tahay iyo haday binaaadan tahay makhluuq meesha uu joogo ayuu buu Ilaahay subhanahu wa ta'ala ugu talagalay ayuu ku sameeyay adoption oo la qabsanaya een marka runtii een baraf kuno kale dad wuxuu kaga duwan yahay een isbuu yelan kara wasakh laakiin ciid iyo kale waxa laga yaabaa haddii qofku deey caruurta waxa laga yaabaa caruurta in qaar ciid cunaan een baraf kuno wuxuu kaga duwan biyo inta badan meelaha nadiifta hadduu ilmuhu baraf ku cuno wax dhibaato badan ay keenaysaa ma jiro uu calaashan karaa wuxuu ka malacab karaa cun karaa waa cun karaa kan kale dhimaal xaggiisa hoose xagga sare umbad ka ilaalinaysa hadii maartay wax laga yaabo in wax dhaceen waa nadiif di wax lagu dul daadiyo kala ha di wax lagu dul daadiyo ama ay xayawaan midtalan kulli ay halkan ma iman ayda mar qaada laakiin ma hawada dhamin karta waa biyo dhibaato male een deteen iyo kale marka taasi kaga duwan laakiin ciido kale wax laga yaabo in caloosha gasho in halis ma qabto in ay qofki dhibaato u keento een marka taasi kaga yara duwan tahay haddana Ilaahay subhanahu wa ta'ala qofku meesho ku caafimaad qabayo wuxuu og yahay inuu u cunayo caafimaad xuma yelan balhi marka qaar biyahan ma loo cabi kara barafka ha oo ma hadii wala soo qaadiyo dawan dalalso marti mid wana dal dhigato isku geysu dadna waqti kano kala waqti buu qaadanaya inka dad meel dhigto wax laga yeeyo waqti buu qaato een laakiin dad adigu u baahnaayeen ba imika halkano kale xaradan yar imika aasan de hosteeda ma garanay laakiin waa meel aad iyo aad u dheer waxa lagu sameeyay wax la yiraahdo ice fishing halkan oo kale imka haday adag tahay waan markii hore eegto in aad halkani ay safe tahay oo aanay ku liqeyn oo aanad ku dhacaynin dadna waxa soo qaadanaysa maartay bahashii dad kalluunka lagu daban jiray jilaabashada halkaas aad tagaysaa dadna waad ku tuureysaa saasad u ruxaysaa adoo meesha dalooshada adoo meesha aad dalooshada xordaday baad ku tuureysaa dadna saasad u ruxaysaa ee kalluun baad kala soo baxaysaa halkaas aad ka kalluumaysanaysaa marka uu ka macaan yahay baa la leeyahay kalluunkan xagga hoose ku jira ee ha waa hagaag baashe ee ugu dambeyntii
dadka barafka ku cusub maxad kala siin een runtii waxaan oran lahaa aniga dadka ka cabsada ma ka baqda een tala ahaan waxaan oran lahaa in dadka inta lan shacabka reer Norway Soomaaliyeed degan halkan waxaan oran lahaa runtii een marka ugu horeysa een marka timaadeen dal qabow oo baraf leh oo ka duwan dalkeenna hooyo in badan ka duwan in aydun dabeecadda sida noogu nool yahay qof waliba intii awoodiisa karaankiisa uu ka faa'iideysto inuu maaragtay in activity ku sameeyo inuu dhaqdhaqaaq sameeyo inaanu ka cabsan een oo u dee in baraf inuu la qabsado meeshii baan ayaan anigu runtii kula talin lahaa een dhalinyarada waxa kula talin lahaa runtii iyagu degdeg bay caruurta iyo dhalinyarada u bartaan een inay iyaguna degdeg u bartaan inay runtii yeeshaan dream ama ambition ama yeeshaan inay ka mid noqdaan ee kuwa intaas oo 100 km ilaa in talan 120 ka mitir soo booda ama 300 mitir kor ka soo booda way noqon karaan caruurta halka ku dhaalanaysa cidna uma diideyso training ka inay galaan oo klabyada baraan gal ayaan oran lahaa waxaan oran lahaa runtii in marka barafka weeye taasi in cuntada dhinaca cuntada ee diet kana runtii qayb ka qaata marka aad timaadaan dal cimiladiisu kulushahay marka aad ka timaado oo cunto laga cun jiray habna looga noola inaad markiiba isbedel samayso oo aad dhaqtarada la xiriirto oo aad weydiiso maaratay cuntada ku haboon barafkan maxay tahay in saliid taran la yiraahdo la cabo oo lagu daray vitamin D-ga oo maadaama aad qoraxaysan vitamin D baad u baahan tahay runtii activity badanna waad u baahan tahay dhaqdhaqaaq dadka macaan kale oo kale waxay u fiican inay socdaan oo socod badan sameeyaan marka runtii waxaan oran lahaa dee dhaqtaradiinana la xiriira dadka idinka soo horeeyeena la tashada jaaliyadihiinana la xiriira marka waxaan baa u baahan tahay runtii in ay dalkan fahantaan oo dabeecadan iyo dalkan cusub la qabsateen aanay wax cabsi idinka gelin waana dal runtii nabadgelya aad iyo aad umaasan digaag maan aad iyo aad umaasan waa hagaagintaas ayaan ku soo gabagabeynayaa waraysigii barnaamijka kulanka gorfaynta waa cabdishakuur maxamed muusoodi ku dhaafaya asalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh